taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askar kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dad shacab ah siyaabooyin kala duwan ugu kala dilay qaybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Taliska ciidanka ayaa magacyada eedeysanayaasha ku sheegay Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan, waxaana booliisku ay tibaaxeen in ay ku jiraan gacanta dowladda ayna horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifatax Aadan Xasan ayaa sheegay in dhowaan maxkamad la horgeyn doono raggaasi oo labadii habeen aynu ka soo gudubnay dilal ka kala geystay qaybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Waxaan ugu bashaaraynaynaa ehelkii in gacanku dhiigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba la soo qabtay uuna ku jiro gacanta hay-adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qowsadaan in la haayo dhibane ama Ilaahay ha u naxariistee Sowda iyo Sekiriye gaarigay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa. Intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku haya hay-adaha amniga. Waxaan kaloo rabaa inaan warbixin idinka siiyo galabta oo ay tahay taariikhda 3/12/2020. Waxaa asna ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir. Kiiskaasna gacanku dhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu haya wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Soomaaliya gaar ahaan gobolkan Banaadir kuma cusba in askarta dowladda ay dilaan dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan ilaa iyo hadda aan wax cadaalad ah aan helin. Shamis Cabdigeedi, Warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.